wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka soomaaliya yuusuf garaad cumar ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalladii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya uu ku tegay qaar ka mida wadamada caalamka waxaana uu ka hadlay ujeedooyinkii iyo waxyaabihii ay ka soo faa'iideen dowladda federaalka soomaaliya wafdigiisa kulamadii ay ka qayb galeen iyo shirarkii iyo weliba kulamadii la yeesheen madaxda wadamadaasi waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka soomaaliya oo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi saddexda waddan ee aan booqanay waa wadamada sacuudiga magaalada riyaad ee caasimadda aan tagnay halkaas waxaan uga qayb galnay shir weyn oo dalalka islaamka iyo dalalka kale ee carabta ah iyo dowladda maraykanku ay ku kulmeen oo heer madaxeed ahaa heer madaxweyne iyo boqor halkaas ayaan uga qayb galnay shirkaas shirkaas oo ahaa shir muhiim ah oo dalalka caalamka ee muslimku ay isugu yimaadeen madaxweynaha maraykankuna uu joogay boqorka sacuudiguna uu joogay labadoodu ay ka ahaayeen garwadeen boqorada iyo madaxweyneyaasha islaamkuna ay joogeen waxaa looga wada hadlay arrimo badan oo islaamka khuseeya iyo caalamka maanta la joogo shirkaasna madaxweynuhu wuxuu helay oo fursad u helay inuu si goonigooni ah u arko waqtiyo kooban si aan rasmi ahayn uu arko madax badan oo adduunka ah oo isugu jira madaxweyneyaal boqorro uu ka mid yahay boqorka sacuudigu inuu la kulmo wasiiro arrimo dibadeed dad badan ay halkaa isku arkeen waxaana noogu xigtay markii shirkaasi dhammaaday wadahadal dowladda sacuudiga aan la galnay wadahadalkaas oo miri dhalkiisu ahaa in dalka sacuudigu uu naga kaalinayo mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin airport la dhisayo oo cusub wadooyin dhowr ah oo dib loo dhisayo iyo in uu dhiso dib u dhis ku sameeyo dhismayaashii dowladda iyo xarumihii wasaaradaha isla markaasna waxa ay boqortooyada sacuudigu ogolaatay in ay mashaariic intaa ka badan oo xagga horumarinta ah ay samayso waxayna aan isla gaarnay in isla toddobaad gudihiis ama toddobaadka soo socda uu wafdi heer wasiire ah iyo guddi farsamo ay ka baxaan halkan oo ay tagaan dalka boqortooyada sacuudiga oo halkaas mashaariic badan oo u badan xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariic horumarineed oo shaqooyin u abuuraya kumanyaal dhallinyaro soomaaliyeed ah in qalinka lagu duugo oo halkaa lagu kala saxiixdo kadib waxaan tagnay magaalada jibuuti caasimadda jamhuuriyadda jibuuti halkaas oo aan wadahadal la galnay isla maalintii aan tagnayba madaxweynaha iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada qaarna goonigooni aan soo aragnay madaxweyneyaashuna ay toos usoo arkeen oo labadooda wada fadhiisteen halkaasna waxaan ku gaarnay iskaashi in labada dal ay sameeyaan kadib markii looga mahadceliyey dowladda jibuuti dadaalka walaalnimo ee muddada dheer ku haysay dalka soomaaliya iyo taakulada waxaa lagu heshiiyey in labada dal iska kaashadaan xagga amniga badaha inay iska kaashadaan xagga tababarka ciidamada in labada dal ay sii wadaan iskaashigoodii isla markaasna si gooni waxaa loogu xili saaray labada wasiir arrimo dibadeed inay goor dhow is arkaan oo ay mashaariic horleh isla meel dhigaan kadibna waxaan ka qayb galnay furitaanka dekedda dooraale oo ah dekedda afraad ee magaalada jibuuti loo sameeyey halkaas oo mashruuc weyn oo qiimaleen lagu hirgeliyey waxaa xusid mudan in dekeddaas dhagaxdhigeedii ay wada dhagax dhigeen madaxweynaha jamhuuriyadda jibuuti iyo ra-iisul wasaarahenii hore saacid shirdoon maantana ay furitaankeedii wadajir u fureen madaxweynaha jamhuuriyadda jibuuti iyo madaxweynaha jamhuuriyaddeenna federaalka ah ee madaxweyne farmaajo intaas kadib waxaanu baxnay hal habeen keliya markaan ku haynay jibuuti waxaan tagnay dalka qatar magaalada dooxa halkaas oo aan wadahadal ku galnay mas-uuliyiinta dooxa oo amiirka qatar dalka qatar uu madaxweynaha iyo wafdigiisa ku qaabilay wadahadal aan yeelanay oo boqorka la yeelanay iyo wasiirada kala duwan ee dowladdana waxaa laysku afgartay in dowladda qatar ay kabto miisaaniyadda dowladda federaalka soomaaliya iyo in ay naga caawiso dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo mashaariic kale oo dhowr ah marka safarkeen marka laysu geeyo ta sacuudigana haddaan ku kabo waxaa ka mid ahaa heshiiska dhinaca amniga ayaa ka mid ahaa qalabaynta iyo tababarka ciidamada marka haddii laysu geeyo safarku wuxuu ahaa safar guul ku soo dhammaaday
wax badan ay uga soo hoydeen Soomaaliya waxaana xusid mudan safarkaas in aan khasnada dawladda Soomaaliya hal dollar aanu ka bixin oo ay ahayd mid dhamaantiis ay dawladdu martigeliyay ay qabeen kharashka safarka